السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بالاختيار إن الله مرحبا كان ومكرم أيام نهار ذلك لنا حي كم سبي كم سبي ولا أبرام الشاطة تعالي كم شاطة يتم إيربان يوربان تشدير ما يتعود النسان ما ترحى كم يام ولو تدروب يقول اسم يارب كم يعاسم الدول كم شمينة ويأتي aada u mahadsan tahay xamdi abuukar xasan xamdi dhool dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel walbo ay joogaan marka labaadna waxaan salaamayaa kooxaha tartamaya ee maanta soo fadhiya ee nasiib group iyo wayara group labadaba guul ayaan u rajaynayaa insha allah haddii uu qof soo istaago oo uu damco inuu su-aasha ka jawaabo waxaa mamnuuca in gadaashiisa kooxdiisa ay ka daba hadasho haddii lagu arko waa ay ka guban doontaa su-aashaasi sidoo kale su-aashu daqiiqad ayay leedahay daqiiqadaha inta aysan dhicin ayaa la rabaa in ay kooxda qofka u jawaabaya uu taagnaado goobta su-aasha looga jawaabayo tartanka insha allah haddii inta uu soconayo ay wax dareemaan labada kooxoodba waxay cabashada gudbin karaan marka uu dhammaado tartanka kadib ayaa guddigu uu kormeeri doonaa waxaana uu weydiin doonaa haddii ay jirto wax cabasha insha allah waana qaadi doonaa cabashadooda insha allah waa maalintii saddexaad ee barnaamijka tartan aqooneedka warbaahinta city f m waxayna dadku ka dhagaysanayaan idaacadaha mataanaha ee city f m iyo c n n city f m sports news network sidoo kale africa caribbean t v ayay ka daawanayaan waxaan jeclahay in xamdi ay u yeerto labada kooxood si ay u qaataan baqtiyaan nasiibka sida su-aaluhu ay u kala horumarayaan ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال راء زاي سين شين صاد ضاد طاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء ياء هذه حروف الهجاء الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وشكر الله لا إله إلا الله سبحانه وتعالى وشكر محمدا عبده ورسوله أما بعد ممن أصحاب تقوى الموت سبحانه وتعالى وتولى ومن أكثر تقوى أصحابه ومن عند الله سبحانه وتعالى الله جل وبركاته ولا يمت الأسرة الكبيرة haddii nasiib ay maanta ay dhamiyaano ama waaraha kuwa dhamiya ee ka kuna saara labada gubeenka inay tirada xartaan kula hashaana labada gubeenka kii dhamiyo horaan qaliyay in labada xadii mashruuftana baabanaya haddii nasiib ay jawaabo maanta waxaan leeyahay aan fanya haddii waaraha ayna guriga aqan waxaan leeyahay aan fanya labada gubeenka waxaan isbeenaya buura insha allah maanta aniga ah group nasiib anaga soo horjeeda group waay arag labada group waxaa horjeedayaa baris fiican insha allah waayahay nambarka koowaad ee barnaamijka kooxda waayara group su-aasha ugu qoran haddii aan fiiriyo waxay u dhacaysaa sida soo socota waxaad sheegtaan magaca bakteeriyada sababta cudurka jabtada waxaad sheegtaan magaca bakteeriyada sababta cudurka jabtada mar saddexaad waxaad sheegtaan magaca bakteeriyada sababta cudurka jabtada way naga egtahay sagaal sideed todoba lix shan
أفر صدح لابو كو ويدمات wayara group ee sida ka faa'iideysiga ugu tagtay kooxda nasiib group jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax alf mabruk ana hayn jawaabtaada waa khald su'aashu waxay u dhacaysaa waxaad sheegtaan magaca bakteeriyada sababta cudurka jabtada waxay xaq u lahayd waayara group waa ay garan waayeen nasiib groupna waxay uga jawaabeen gonore jawaabtaasi oo saxa waxay noqonaysaa gonok gonoko jawaabta su'aashaasi waa gonokok gruubka nasiib ayaa su'aashan xaq u leh waxaad u beddeshaan 20 mitir per second kilomitir per hour mar labaad nasiib gruub waxaad u beddeshaan 20 mitir per second kilomitir per hour mar saddexaad waxaad u beddeshaan nasiib gruub 20 mitir per second kilomitir per hour jawaabta ayaa lidinka rabaa 9 8 7 4 3 2 1 way dhamaatay 5 6 7 8 9 10 jawaabta su'aashaasi laga bixiyay ee nasiib group waa jawaab sax ana hayn waayahay su'aashaasi la weydiiyey kooxda nasiib group ay garan waayeen jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ana hayn jawaabtaada waa khald waayahay waxaa la weydiiyey labada kooxood waxaad u beddeshaan 20 meter per second kilometer per hour jawaabta ay ka bixiyeen waa ay soo dhaweyn waayeen jawaabta saxda waxay noqonaysaa 72 kilometer per hour nambarka afraad ee barnaamijka su'aasha ku qoran waxay u dhacaysaa sida soo socota waxaad sheegtaan eray bixinta ereygan soomaaliga ah ee soo socda xuluul
حلول مر لبعض واحد شيكتان اري بحنت اريغان صوماليغا اه سو سعودا حلول حلول مر سدحات واحد شيكتان اري بحنت اريغان صوماليغا اه سو سعودا حلول حلول وين غدنت سغال سيديد تضوب لح شن افر صدح لابو كو وايد مات فاسك ديلاتي حالا قلت وسط الله اسك ديلاتي قلت قلت اسك حالا قلت دي اسك ديلاتي قلت حالا حالا قلت وسط الله وانا شو عشان يوتيان ويا الاجرون كبار عايزة مليان هاتي عايزة تهيا مفاد اقول جيوش جواب تسؤاش هسي اي كب حيان او ان بدنات بودو ان اي لرفان ايان كوحدة وايارة جروب وجواب صح اه الف مبروك ويا هاي ان سؤالش هسي وحا لويديه كوحدة وايارة جروب وحيو دعيتي واحد شيكتان اري بحنت اريغا الصوماليغا اه اي سو سعودا حلول جوابته اي كبحيين او اه عونسك الجيلال كي حولها نرته هستو دا اللوغا قرو وجواب صحا دبعا وحن فيلا يا قبر رمية ايا كجرتي او سؤال شاسك جوابتي ولو اي سفي عن اولا رفتي waxaad sheegtaan hadii shaasha uu iibiyo moobilo isla markaasina qiimaha moobiladaasi uu ku kordhiyo 800kiiba horeyna loo gadayay moobiladaasi $320 waxa uu noqonayo beeca cusub ee shaasha uu gadi karo moobiladaas mar labaad waxaad sheegtaan haddii shaasha uu iibiyo moobilo isla markaasina qiimaha moobiladaasi uu ku kordhiyo 800kiiba horeyna loo gadayay moobiladaasi $320 waxa uu noqonayo beeca cusub ee shaasha uu gadi karo moobiladaas mar saddexaad waxaad sheegtaan haddii shaasha uu iibiyo moobilo isla markaasina qiimaha moobiladaasi uu ku kordhiyo 800kiiba horeyna loo gadayay moobiladaasi $320 waxa uu noqonayo beeca cusub ee shaasha uu gadi karo moobiladaasi way naga dhantahay su-aasha sagaal sideed todoba lix shan afar saddex labo kow way dhamaatay jawaabta su-aashaasi laga bixiyey oo ahayd waxaad sheegtaan haddii shaasha uu iibiyo moobilo isla markaasina qiimaha moobiladaasi uu ku kordhiyo 800kiiba horeyna loo gadayo moobiladaasi $320 waxa uu noqonayo beeca cusub ee shaasha uu gadi karo moobiladaasi oo looga jawaabay $29,400 waa jawaab sax aan ahayn $1,000 مبروك
جوابت سؤال شاسي لغب حيي وجواب صح أنا هين جواب تادا وخلط وعدين سؤال شاسي وحاق بلد نصيب فروب وعيدر وعين في وقتلا محايتي كفايدس وقتن في الوعيات الفروب إيه لما عيسان قرم جواب صح عمان سنة وعقل ديها way hay een waxaad sheegtaan ayaa la yiri hadii shaasha uu iibiyo moobilo isla markaana qiimaha moobiladaasi uu ku kordhiyo 800% horeyna loo gadeeyay moobiladaasi $320 waxa uu noqonayo beeca cusub ee shaasha uu gadi karo moobiladaasi jawaabta su'aashaasi markii hore waxa ka bixiyay kooxda Nasiib Group oo su'aashaasi markaas xaq u lahaa waxa ay sheegeen inay tahay 29400 waa jawaab qalad ah sidoo kale kooxda waxa isku dayay waayo arag oo si ka faa'iideysi ugu tagtay waxayna ku sheegeen 344 laakiin jawaabta saxda waxay tahay 345.6 jawaabta su'aashaasi oo sax ah Number labaad ee barnaamijka su'aasha ku qoran waxay u dhacaysaa sida soo socota waxaad sheegtaan magaca saynisyahankii shaaca ka qaaday curiyaha magnesium hebel hebel ayaad dhahaysaan hebel hebel waxaad sheegtaan magaca saynisyahankii shaaca ka qaaday curiyaha magnesium hebel hebel ayaad leedihiin mar saddexaad waxaad sheegtaan magaca saynisyahankii shaaca ka qaaday uriyaha magnesium way naga yagtahay 9 8 5 4 3 2 way dhamaat وهجاج جوابت سؤال شاسي اي بحيان كوحدة ويا عرق قروب وجواب صح انا هاين كفايدة بمعنى ما لها نسين قروب كسب لقروب كعب نسين حد يسكتر جوابت اسم ويا عرق موتلس يا عرق موتلس وحا سؤال شاني سوى على المنتاج ويا عرق قروب wa ya ay labada kooxood jawaabta ay su'aalahaasi ka kala bixiyeen waa jawaab kooxda nasiibeed jawaab sax ana hayn jawaabtaada waa khald waa tahay haddii ay labada waye hay su'aashu waxay u dhacaysay waxaad sheegtaan magaca saynisyahankii shaaca ka qaaday curiyaha magnesium kooxda waya arag oo xaq u lahayd waxay uga jawaabeen hamzari kooxda nasiib oo ka faa'iideysay ayna waxay uga jawaabeen yang mudlis labadaasi jawaabood waa jawaabo qalad ah su'aashaasi saxdeeda waa joseph black joseph black inaad qoratayna ayaan rajaynayaa waayahay nambarka tobnaad ee barnaamijka haddii aan fiiriyo su'aasha ku qoran waxay u dhacaysaa sida soo socota waxaad sheegtaan magaca saynisyahankii shaaca ka qaaday curiyaha aluminium mar labaad waxaad sheegtaan magaca saynisyahankii shaaca ka qaaday curiyaha aluminium mar saddexaad waxaad sheegtaan magaca curiyihii shaaca ka qaaday saynisyahankii shaaca ka qaaday curiyaha aluminium waxaad leedihiin waa hebel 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 saddexdiisa magac ayaa laydinka rabaa 9 8 7 6 4 3 2 1 دقيقة
بسم الله مدعي هو مسلح محمد إيمان وترتمي جروب كواي عرق سؤالي جوابتي هذا أشكو دينا وحين رد علي هو تبيتري وتبيتري وفرشوشة روحا حق لها المسيح جروب وقتي قاية في العسي كفاجة سيئة وحيو قرنكي ويا جروب يغن الشواب دائم سحا مبارس أنكو ويوكي شاشا ألف ألفين مبروك جوابت سؤالي حسين لقد بأيي وجواب صح انا هاي جواب هذا وخلد واه وحان ربا ان ان شرحات دي هذا مركا ان سؤالش waxay u dhacaysaa waxaad sheegtaa magaca saynisyahanka shaca ka qaaday curiyaha aluminium oo saddexan ama hebel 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 jawaabtu waa Hans Christian Ørsted Hans Christian Ørsted inaad qoratayna ayaan rajaynayaa Number 8 waa yar group su'aasha ku qoran waxay u dhacaysaa sida soo socota waxaad sheegtaan waxa uu yahay degreega melting pointiga curiyaha hydrogen mar labaad waxaad sheegtaan waxa uu yahay curiyaha degreega melting pointiga high aan ku celiyo su'aashaas waxaad sheegtaan waxa uu yahay degreega melting pointiga curiyaha hydrogen mar saddexaad waxaad sheegtaan waxa uu yahay degreega melting pointiga curiyaha hydrogenka sagaal sideed todoba lix shan afar saddex labo kow way dhamaatay waxaan su'aalaha group by arag su'aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa miss laba boqol konton sagaal hebel hal waa hagaag een su'aasha la weydiiyey kooxda waa yara group jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah alfa mabruk nambarka saddexaad su'aasha ku qoran waxay leedahay waxaad sheegtaan magacii loogu yeeri jiray cabdiraxmaan bin cawf ka hor islaamnimadiisii waxaa la idinka rabaa magacii loogu yeeri jiray cabdiraxmaan bin cawf ka hor islaamnimadiisii mar saddexaad waxaad sheegtaan magacii loogu yeeri jiray cabdiraxmaan bin cawf ka hor islaamnimadiisii way naga dhantahay sagaal sideed todoba lix shan afar saddex labo kow way dhamaatay jawaabtaasi su'aasha ay ka bixiyeen kooxda waa jawaab sax ana hayn jawaabtaada waa khalad kafaayeste waqti ma laha wayaluu waqtiga ayaa kana ayiga horay ayaa la idin ku sheegay su'aasha kafaayideysiga waa inuu idin diyaarsan yahay qofka idinka jawaabaya fadlan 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 kafaayideysigu waqti ma laha warwareeg ma laha isweydiin ma laha qofka idinka jawaabaya waa inuu taagan yahay su'aashaas waxaa la weydiiyey kooxda Nasiib Group waa ay dhinac mareen oo waxay ku sheegeen Cabdi Shamsi waxay sidoo kale su'aasha u tagtay kooxda Wayara Group waqtiga ayaa ka dhacay su'aashaasi waxa ay ahayd waxaad sheegtaa magacii loogu yeeri jiray Cabdiraxmaan bin Cawf ka hor islaamnimadiisii jawaabta saxda ah waa Cabdi Camar jawaabta saxda ah waa Cabdi Camar lambarka toddobaad ee qasadeen Wayara Group nambarka toddobaad ee barnaamijka su'aasha ku qoran waxay u dhacaysaa sida soo socota waxaad sheegtaan magaca bakteeriyada sababta cudurka juudaanka waxaad sheegtaan magaca bakteeriyada sababta cudurka juudaanka
مرسدحات واحد شكتان مقعة بكتيريا سببته عذرك جودانك سقال سيديد تضبو لح شن أفر سدح لابو كو ويدمات جوابت سؤال شاسي وجواب صح انا هين جواب سؤال جاسي لقد بحيه وجواب صح انا هاي جواب هذا وخلط واي هاي سؤال جاسي وححق له هاي كوحدة النسيب جروب ان راهي واي عرب جروب واي سو هرير مرتي وحي نوغا جوابين مايكوبكتيريام ليبريت sidoo kale si ka faa'iideysi waxay ugu tagtay kooxda nasiib yar waxay uga jawaabeen mycobacterian libria jawaabta saxda ah waa mycobacterian librosi mycobacterium librosi نمبر كلا بيو تبناد واحد شاكتان اري بحينتا اري غان سوماليغا اه اي سو سعودا حتق حتق مر لباد واحد شاكتان اري بحينتا اري غان سوماليغا اه اي سو سعودا حتق حتق مر سدحاد واحد شاكتان اري بحينتا اري غان سوماليغا اه اي سو سعودا حتق حتق سقال سيديد تضبو لح شن أفر سدح لابو كو ويدمات جواب سؤال جاسي لقد بحيه وجواب صح انا هاي سؤال شخصي وحياة هيد سؤال في صومالي وحنا مركز وراح أقولها ولا ويدي جروب كنسيب جروب سيدا يقول جوابين وهايد الحمد لله عنو بير وجواب قال هذا سيدا وكان سكة فايدي سي وحيو قوتك تاي كوحدة نحيليينا كوشيغين هندسكي لوسي لكن لو هذا جواب هود بوا جواب قال هذا حتق وحاق سومالي لقو يرى هذا بهل بهل ير وبهل ير حتق وبهل ير نمبر كسجالات سؤال شكو قرآن وحيود عيسى واحد شيكتان مجيء اللوجو يري جري أبو بكر الصديق جاهليه ذي أما إسلام كي كهر
ee u ahaa naanaysta magaciisa caadiga ah laydinkama rabo laakiin jaahiliyadii magacii loogu yeeri jiray ayaa laydinka rabaa waxaad sheegtaan magacii loogu yeeri jiray Abu Bakar Sadiq jaahiliyadii ama islaamka ka hor ee u ahaa naanaysta mar saddexaad waxaad sheegtaan magacii loogu yeeri jiray Abu Bakar Sadiq jaahiliyadii ama islaamka ka hor ee u ahaa naanaysta sagaal sideed todobo lix shan afar saddex labo kow way dhamaatay جوابت سؤال جاهزين لقى بيعيه وجواب قلطة ما انت وقدر وقدر ما يسوى انت ما يسوى وقدر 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 ما يسوى جواب تاسي وجواب صح انا هاي جواب تاسي وخلط وطعين سؤال تاسي سواء على المرتين جواب wa yahay su'aashu waxay u dhacaysaa waxa sheegtaan magacii loogu yeeri jiray Abu Bakar Sadiq jahiliyadii ama islaamka kor ee u ahaa naanaysta labada kooxood waxaad moodaa in magaciisa ay markaasi jawaabuhu ay ka raadinayeen su'aashu ma aha in waxaad sheegtaan magaciisa ee waxa la weydiiyey labada kooxood ma waxaad sheegtaan magacii loogu yeeri jiray Abu Bakar Sadiq jahiliyadii ama islaamka kor ee u ahaa naanaysta jawaabta su'aashaasi oo sax ah waxay noqonaysaa Abdul Ka'ba عبد الكعبة أما أدونك كعبة لما أرنجر عبد الله بن كعب هو عبد الكعبة أبرو مسأل كيف دلني nambarka ugu dambeeya ee barnaamijka guud ahaan tartanka ugu dambeyn doona hadii aan fiiriyo waa nambarka 12 ee barnaamijka su'aash ku qoran waxay u dhacaysaa sida soo socota waxaad sheegtaan magaca noolaha sababa cudurka waraabowga waxaad sheegtaan magaca noolaha sababa cudurka waraabowga mar saddexaad waxaad sheegtaan magaca noolaha sababa cudurka waraabowga way naga dhantaa sagaal sideed todobo lix shan afar saddex labo kow way dhamaatay jawaabta su'aashaasi laga bixiyay waa jawaab sax ana hay جوابت سؤال جايسين لك بحية وجواب صح أنا هاي جوابت هذا وخلط ويا هاي سؤال شلو ويديه كوح ده نسيب جروب ويا را جروب ويعطي جوابا هاي لماذا كبحية وخلط ارقا سي و تريبونيما بليديام و تريبونيما بليديام تريبونيما بليديام gordo waxaad maqli doontaan natiijada tartanka saate fursada alif ba ta un fa
جيم حاء خاء دال ذال را زاي سين شين صاد ضاد طاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء ياء هذه حروف inta aanan ka jawaabin su'aalaha kooxaha tartamaya waxaan rabaa in ay u hoggaansamaan shuruucda tartanka ee idaacadda City FM raadiyaha magaalada Jawaar tartamada dhacaya ee warbaahinada qaybahooda kala duwan ka dhacaya waxa ay tartan walba u leeyahay heshiis ay kooxuhu ku galaan marka la tartamayo iyo guddiga tartanka waxaana jira qodobo lagu heshiiyo nidaamka loo qaadanayo ama jawaabaha nidaamka looga bixinayo mar walba waxaa muhiim ah in la ogaado nidaamka jawaabta looga bixinayo in ay tahay wax lagu heshiiyay kooxaha cusub ee is soo diiwaangeliyay iyo kuwa isdiiwaangelinaya waxay mar walba u hoggaansamayaan shuruucda kooxihii iyaga ka horreeyay oo sharciga lagu tartamayo dejiyey waxaan codsanaynaa in mar walba ay gruubada ilaaliyaan sharciga tartanka waxaan inagu siin doonaa 24 saac oo gruub walba haddii uu qalad tabanayo uu ku soo caddayn karo laakiin waxaa mamnuuca in ay lagu dhex sameeyo idaacadda gudaheeda wax buuq ah haddii su'aalo aad soo bandhigataan inaad dacwo ka qabtaan kadibna aad ku qanci weysaan jawaabta guddigu uu idiin siiyey 24 saac ayaad haysataan cid walba iyo ciddii alaalo aad ku kalsoon tihiin ayaad keensanaysaan iyada oo buuq la'aan haddii jawaabta idinka aad yeelateen oo saxda ah ay sax noqoto oo guddigu ay qaldanaadaan waxaa guddigu fuulaya ganaax abaalmarinteeda uu qaadanayo kooxdii laga qaldamay sida sharciga gruubka sida sharciga idaacadda uu yahay haddii kooxdu ay weyso wax caddayna oo lagu waayo wax caddayna oo inay is-aragto inay qaldan tahay wax ay u raacanayaan guddiga ama la ganaaxaya ma jirto laakiin haddii fawda la sameeyo waxaa imaanaysa ganaax ay markay ugu yartahay noqon karta in gruubka uu ka haragal guud ahaanba tartanka waxaan codsanaynaa in kooxuhu ay ilaaliyaan shuruucda tartanka su'aal walba oo aad ka qabto dhaliil 24 saac ayaad haysataan ku soo jawaabi kartaan tartankii maanta u dhexeeya nasiib gruub iyo waaye arag gruub haddii aan sheego natiijada sida loo kala helay waaye arag gruub waxa uu helay su'aashiisii koowaad waa uu qalday su'aashiisii labaad waa uu sheegay su'aashii saddexaad waa uu qalday tii afraad waa uu sheegay tii shanaad waa uu qalday tii lixaad waa uu qalday wax ka faa'iidaysiya ma helay sidaas darteed 4 dhibcood ayuu la yimid gruubka nasiib gruub su'aashiisii koowaad waa qalday tii labaad waa qalday tii saddexaad waa qalday tii afraad waa qalday tii shanaad waa qalday tii lixaad waa qalday sidaas darteed wax ka faa'iidaysiyana ma uu helin waxaa sidaa 3 dhibcood ku qaaday kooxda waaye arag gruub oo maanta yana badisay insha allah tartamada waa ay sii soconayaan galabta haddii ilaah yiraahdo waxaan gelin doonaa idaacadda ogeysiiska labada ama isku aadka labaad ee tartanka iyo qaabka ay u tartamayaan kooxaha markaasi insha allah haddii uu rabbi raalli ka noqdo isdiiwaangelintuna weli waa ay socotaa oo kooxaha danaynaya inay isdiiwaangeliyaan waxa ay ku eg tahay maalinta khamiista ah ee soo socota ayay ku eg tahay isdiiwaangelinta haddii rabbi raalli ka noqdo inta ka horeysa waa uu socdaa waxaan jeclahay inaan xamdi dib ugu celiyo